Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daawadiyaal kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad naga daawanaysaan. Waxa maanta magaalada Columbus, Ohio inagu soo booqday musharax Osman Ahmed oo u tartamaya xaafada aqalka hoose ee 62A ee gobolka Minnesota. Hadaba Ahmed Osman Ahmed ayaan waxaan ka wareysanayna qaabka uu u tartamayo cidda ku dhiirigelisay tartankiisa iyo kalsoonooyinka uu ku qabo inuu ku guuleysto musharaxnimadan degmadan ama xaafadan isaga u ordayo. Ahmed Osman Ahmed aan iraahde ku soo dhawow mikrofoonka iyo aad baad u maadsan tahay Osman Ahmed. Osman, sida la ogsoon yahay waxaad u tartamaysaa xaafadda 62A haddana waxaad magaalada Columbus u timid booqashadaadii maxay ku salaysan tahay? Waa mahadsan tahay walaalkiis. Booqashada waxay ku salaysan tahay bulshadan Ohio, inkastoo ay tahay magaalo Soomaali badan degan tahay oo aad iyo aadna muhiim u ah, bulshada degana invite gareysay ku martiqaaday. Marka martiqaadkaas inaan xaflad ka hadlo oo imaado insha allah caawa xaflad dhacaysa haddii lahayn maal. Aad u wanaagsan. Osman, dadku waxay isdhihi karaan Osman Ahmed oo xaafadaas u tartamaya isagoo wiil Soomaaliyeed ah, Osman waa nin nooca ah ayay isleeyihiin, marka maxaad uga jawaab lahayd? Magacayga saa sheegtay waxaa Osman Ahmed. Waxaan deganahay Minneapolis. Waxaan deganaa Minneapolis 10 sano soo dhaafay. Shaqsiyan Maraykan waxaa imaaday 12 sano ka hor. Waxaan kusoo degay Minnesota. Ilaa hadda deganahay. Waxaan ka dhigtay heer high school, aan ka gaaray iskuul sare, dugsiga sare aan dhahay, jaamacadda Minnesota aan kasoo baxay 2012-kii oo aan kusoo bartay siyaasadda, cilmiga siyaasadda iyo loo yaqaano political science iyo global studies ayna loo yaqaano, macnaha relationship oo ka dhexeeya ama cilaaqaad ka dhexeeya dadka dowladahaas ay u shaqeeyaan. Ilaa markaas marka waxaan ka shaqeynayay noqday waxa la dhaho community organizer ama community ololeyaha gobolka Minnesota. Aan kala shaqeynayay xisbiga Demokraatiga 10 sano la soo dhaafay, dad badan la soo shaqeeyay sida madaxweyne Obama, congressman Keith Ellison oo loo yaqaano ninka muslimka ah oo kasoo gala xaafadeena Minneapolis dhinaca congresska, iyo dad badan oo kale oo runtii aana soo koobi karin oo adiga inta udhexaysa ilaa school board loo doorto inaa madaxweynaha udhexaysa. Taasna ay maaragtay haddana aan weli ka shaqeeyo. Haddana waxaan u shaqeeyaa macnaha aqalka sare oo Mareykanka oo United States Senate loo yaqaano. Okay, Ahmed, maxaa kugu dhiirigeliyay inaad u tartanto jagadan? Waxyaaba badan ay u dhiirigeliyay runtii. Mid ugu horeysa horta waxaa waaye shaqsiyan, horta saan sheegay waxaan kusoo jiray 10 sano la soo dhaafay manfaxa siyaasadda ama maaragtay aan ka shaqeynaya gobolka Minnesota oo aan inaan baran keliya laakiin aan khibrad u yeeshay oo aan kasoo shaqeeyay, iyo taas oo aan soo ogaaday xaalado badan oo ka jira markay noqoto state-keena Minnesota iyo waddankan aan joogno siyaasadiisaba. Marka anigii anoo khibradeedii leh, aqoonteedii leh, inaan mataqaanaa meeshaan deganahay marka kasoo baxay, waqti aan mataqaana ii soo baxay fursad aan ku mateli karo dadkayga iyo xaafadda aan deganahay iyo dadka aan la soo koray aan la deganaa waqti dheer, waxay ii noqotay marka maaragtay inaan communitygaygii aan khibradeed gaar u celiyo aan ku dhiirado inaan okay. Waxaan ognahay xaafadda Soomaali ayaa degan, dad kalena waa ay degan yihiin. Wax dhiirigelin ah oo aad ka haysato dadka degan xaafaddaasi ma jiraan? Waa ka haystaa. Hadda dhiirigelin kale dhaho, horta Soomaali keliya maaha, dad badan dhiirigelina ordo, wax badan mataqaana dhahay aniga orod, maadaama aan ahaa dad aan bulshadiis fican u aqaanay, haday noqoto dhinaca waxbarashada, haday noqoto dhinaca masaajiyadii iyo culummadii, dadkii aan ku xirnaa, dad badan u dhiirigelin jiray. Iyagana hadda sabor badan aan ka haystaa, taageero badan aan ka haystaa, oo hadda dad mataqaana aaminsan kambeynka in la shaqeeyaan oo horumar u gaaro. Okay, haddii lagu doorto, maxaa isleedahay bulshadaadii ku dhaqan xaafadaasi waad ka caawin kartaa? Horta waxaa jirto inaan ogaano meesha u ordayo aniga hadda qofka jooga ama xildhibaanka jooga oo loo yaqaano Karen Clark waxay matalaysay 38 sano halka ay ku fadhida hadda way shaqada way ka tagtay, ayaa ka retaar gurooday oo mataqaana iska
danaha wadagtay hadda nuxsan ka dhamaado marka meeshaas way isbadish wax badan marka dad badan soo degay Soomaali soo degtay Latina soo degeen Native American community badan aad degeen marka waa district oo aad qoomiyado badan ay degan yihiin oo Soomaali kale ay deganeen taas oo u baahan markay noqoto guriyeynta markay noqoto waxbarashada markay noqoto wax loo yaqaan economic justice ama dhinaca dhaqaalaha waxyeelo badan baan ka dhameynaa marka ani waxaan aaminsanahay inaan anoo isticmaalaya qibrada ay dadka aqaana iyo meeshii wadooyinka loo maray inaan bulshada aan ka bedeli karo marka waxaas leedahay wax weyn ayaad qaban doontaa sida aan ka dhawaajiyo hadda guriyeynta aad u weyn ma jiraa ilaa ay hadda ruux Soomaaliya oo kula tartami doono ha waa ma jiraa hadda waxa ku ordaya jiro inaan hadda ku jiro inaan wax rabaa aan qeexo meesha u urdayna hadda waxa waaye xisbiga dimuqraadiga oo xisbigaas aan isku kala reebeyno waxa loo yaqaan primary ama hordhaca doorashada marka taasna waxaan ku urdaynaa lix qof oo urdaysa afar Soomaaliya oo dimuqraadiga isku la jirtay ha dimuqraadi waaye okay afar Soomaaliya marka afartaas hadda August 14 keda baan ka hareynaa marka ani waxaan aaminsanahay marka inaan ahay afartaas qofkii ugu qabrada badnaa oo matali kara xaafadan waqtigan la joogo taasna waxaan foreriska ama dadka codaya weydiisanaya mataqaanay ayuu ugu qadarinaya shaqadan saan waqaana iyo qof ahaanta ahay iyo waxbarashada u leeyahay inay igu doortaan hadii ilaahay August 14 keeda waa bisha 18 keeda okay ma jiraan xisbiga kale dad Soomaaliya ka socda oo kula tartami doona ma jiro laakiin xaafadeena ma jiraan xaafadeena hadda saan ku sheegay waxa ordayna waxa loo yaqaan primary ayaa iska leeyahay xisbiga dhexdiisa dimuqraadi marka hadii qof soo baxo marka ayuu la tartami doonaa markaas loo tartami doonaa laakiin hadda qof jira hadda ma jiro okay maxaa marka isleedahay waxaa jira Minnesota iyo magaalooyinkan qaar ka mid ah Mareykanka dhanka Soomaalida markaan u soo noqono dilal ayaa ka dhaco dhalinyaradii dhibaatooyin ayaa haysto marka maxaa isleedahay halkaana markaad u eegtid waa ka qaban kartaa waxbaad aad gacan baad ka geysan kartaa horta taas horta way soo jirtay xaaladaha bulshada haysata dhinaca Soomaalida qaasatan xaalada aad wax u adag u ah waddanka ku cusubnahay adduunkeena waqti dheer maana degreen marka aniga shakhsiyan ma dhahay wax kasta waan soo galan ka laakiin waxaan ku dadaalayaa hadday dhalinyarada arkaan qof ay ku dayan karaan ay dhihi karaan qofkan waa qof Soomaaliya oo nin dhalinyara oo soo dadaalay oo heerkaas soo gaaray horta waa mid ugu horeysa qofku inuu helo kalsooni uu dhihi karo qofkaas walaalkay aan ku dayay meeshu gaaran gaaraya taas waa midda koobaad talabaad waxay tahay inaan ka qayb galno waddankan aan deganahay doorashadiisa iyo meesha sharci laga dejinayo aad bay muhiim u tahay maxaa yeelay haddii hadda waxaa jira adduunka hadda maanta waxa Mareykanka siyaasadda uu horeys waxaa laga hadlaa gun control ma wax kale maaha waa sida loo xadidi lahaa dadka hubka soo gadan kara suuqa iska aadaan marka haddii aan haysano qof fahamsan sida sharciga loo baasiyo oo ka hadlaaya oo u doodaya taas waxay qaban kartaa macnaheedu taas waxa ka soo horjeeda macnaheedu in lagu suubiyo gun control in la suubiyo taageersanahay oo wax laga beddelo hadda sharciga soo yahay hubka loo soo gadan karo waddankan hadan taas oo kale wax ka beddelo waxa aaminsanahay ilaa wax u qabtay dhalinyarada iyo bulshadeenaba noo shakhsi ahaan ma aha laakiin okay waxyaabo oo hadda bulshada ku dhageysanaysa ama ku daawanaysa aad u sheegayso oo aad leedahay laga bilaabo zero ama ever laga bilaabo ilaa iyo lambarkan ayaan u qaban doonaa hadii aan xilkan aan helo asleeda ma jiraan waxyaalaha hadda horta number lagu qeexi karo waxa yeelay markii lagu doorto waxa ka shaqeynaysa inaad ka shaqeysid bil ama aad baasisid sharci waaye taasna waxay u baahan tahay inaad dadkii ummada kale la shaqeyso waxa jira 130 waxa jira 5 qof oo la soo doorto oo kamid ah gobolka Minnesota matalayaan marka waa inaad qof kasta la xiriiri kartaa aan ilaahay xisaab ku heshid sharcigaaga si lagu taageero number inaad kugu taageero marka taas hadda number 01 ma lagu qiyaasi karo laakiin waxa laga hadli karaa policy-ga ama wax wax laga bedelayo taas oo ay ka mid tahay aniga waxaan ku urdaa wax kamida guriyeynta dadka guriyaha kireysta xaafadeeda waxay degan yihiin lacag badan ay bixiyaan si fiican loo dhaqmato guriyaha kireeya marka inaan waxyaalahaas ku wax ka bedelo waa rajaynayaa ta kalena waxa waaye inaan wax ka bedelo waxbarashada hadda xaafadeena iskuulo badan ma laha markay noqoto oo ilmaheena dadka degan xaafadaas aadi karaan ilmaha weli loo yaqaan loo income-ka ay aadi karaan marka aniga waxaan rajaynayaa haddii ilaahay idmo haddaan guriyeynta wax ka bedelno waxbarashada wax ka bedelno markaas bulshadeena ilmaheena meeshay aadayaan
dadkii way degayaan waxa helayaan guri ay ku nagaadaan markay nagaadaan ilmihi iyo bulshadii iskuulay ay aadaan bay helayaan dugsiyaasha aad ilaahayeen marka taas aad muhiim ugu ah aniga oo aan rabaa inaan shakhsiyan insha Allah shaqo dilay okay markan dib u noqono masharaxnimadaadi iyo orodkan aad u ordayso xaafadan 62A en wa ognahay mareekanka marka aad kursi aad u ordayso dhaqaale far badan ayaa u baahan tahay yaa kugu kaalmeynaya oo si aad kursigan aad u hesho dhanka dhaqaalaha horta dhaqaalaha waa runta waa dhaqaale badan ku baxa marka siyaabo wuxuu leeyahay loo raaco oo campaignka macnaha maareeytay sharci u degsan qof ordayo aniga sharciyasan baan maxaa la maareeytay aan follow gareynaya oo aan raacaya sida ah dadkii in la waco in meelo loo diro oo maxaa si kasto ay noqoto aniga waxaan campaignkaygu wuxuu yahay campaign ku dhisan dadka xaafada degan ay qarash gashanayaan ama lacag ha noqoto ama waqti ha noqoto ama ayaa ka shaqeeyaan marka waxaan aaminsanahay dadka inay ugu taageeraan oo wax ugu siiyaan oo mataqaana maaragtay ina emailada aan diraayay iyo taleefanada ay ka jawaabaan haddana alxamdulillah inta aan soo soconay si fiican taageero fiican baan helay aad iyo aad waxaan ku dhiirigelinayaa dadka taageeraya iyo kuwa hadda markii u horeysay daawanaya maxaa la dhahaa ina muuqaalkan daawanaya ma inay nagu taageeraan websitekeena waa osmanforminnesota.com waa osman for minnesota waa fiirin kartaa waxa ka aqrin kartaa waxaan u taaganahay maxaa la dhahaa backgroundkayga iyo si campaignkii aad ku taageeri kartaa qofka u baahan adwan ugu dambeyntii inkastoo bulshada kale ee kula degan magaaladaasi ama xaafadaasiba aysan luqadda afka soomaaliga aysan garanaynin kuwa afka soomaaliga kula yaqaano maxaa ka codsan lahayd oo aad ku dhiirigelinayd inay adiga ku garab istaagaan waxaan ka codsan lahaa dadka luuq afka aan ku hadlayo afka soomaaliga oo aan ku faano oo ilaahay ibraahim aan u mahadceliyo waxaan ka codsanayaa inaad horta midda koowaad waddankan waa deganahay meel aan wasocono malaha ilmaheenni hadda oo ku dhashay aa ku weynaanayo inaan ka qayb galno oo aana dihin sharcigaana waa sharci hadda luuqadaha maqla waxaa ka mid a waa sharci dad gaalaa ay suubiyeen marka sharci gaal suubiye ama muslim suubiye ma jiro sharciga waa la bedeli karaa qofka muwaadinka waddanka maraykanka wuu bedeli karaa wuu ku bedeli karaa qofku doorto marka aniga waxaan taas waxaan ka codsanay inaad ka qayb qaadatiin aad waddankan ka muuqatiin codkiina iyo wax tabarta ku leedihiin baan ka muuqano ta kalena aa anay ugu taageertiin maantay inaan bulshada wax badan usoo qabtay oo hadda qofkii degan xaafadda 62A dad badan aga yaqaana iyo minnesotaba inaan maantana bulshadan aan horumar sii gaarsiiyo baan tiigsanayaa marka waxaan ka codsanayaa inaad campaignkayga ugu taageertiin aniga campaignkayga ma aha campaign shaqsiyan ma ahan waa campaign aan ugu talagalay bulshada inaan horumar ku gaarsiiyo dadkeena inaan meel fiican ku gaarsiiyo shaqadayda aan uga tagaayo iyo meesha hadda aan joogo aan bulshadeeda u macnaha volunteer waxa la usuubinayo marka waxaan ka codsanayaa inaan horumar fiican gaarno inaan aan horumar fiicsan ku gaarno inaad ugu taageertiin codayntuna waa august waa bisha 8-daad 14-keeda sanadkan waa dhowr bilo kadib marka inaad campaignkayga aad taageertiin waxaan ka codsanayaa oo aad soo baxdin oo codaysiin oo codkiina aa ku loolantiin aad baad u mahadsan tahay kaasi wuxuu ahaa daawadayaal Osman Ahmed oo ah musharaxa u taagan xildhibaanimada aqalka hoose ee xaafadda 62A ee Osman aad baan kaaga mahadcelinaynaa imaanshahaadii Columbus iyo weliba studiyaheena aad baad u mahadsan tahay.